anuga tuhan ku dhajirna dad islaam nimada ka dirinaynin macbe madaxeedana sheeganayo qofka asigoo tawxiidsanayo madax ka goynayo asigoo tawxiid ka garaayo kamarana ka duubayo waxna waxay sheeganayaan inay islaamka yihiin inay islaam xoojinayaan oo yacni wax islaam ka soo horjeeday la dagaalamayaan ay sheeganayaan taas waxay ku tusinaysaa inay khilaafeen diinta ilaahay iyo xadiidka rasuulka iyo qur-aanka qur-aanka iyo sunnada rasuulka inay khilaafeen ayay ku tusinaysaa waxaa meeshaas ka muuqda nimanka argagixisada oo ummadda la halaagayo oo magaca islaamka la sheegayo caalamkana maaragtay yacni magaca islaamka inay wasaqeen isku dayaan in kasta aysan wasaqeyn karin islaamka qofna ma wasaqeyn karo diinta ilaahay asiga mas-uuliyadeeda qaaday innaa naxnu nazalna dikra wa innaa lahu laxaafiduuna ilaahay wuxuu yidhi qur-aanka diinta anigaa soo dejinay anigaan xafidayn haddan tamad ilaahay run ah madday sheeganayaan waa been marka waxay samaynayaan qof tawxiidsanahayo ayaa intii kaamara laga duubo ayaa madaxa laga jiray waa aragteen markaas adana waxaa la leeyahay islaamka u gargaaraynaa waxaa kalay samaynayaan masaajidada oo cibaadada salaada lagu jiro ayay qarxinayaan ayay ku dhexdilayaan ama qarxinayaan waxayna haddana sheeganayaan inay islaam yihiin oo islaamka u gargaarayaan marka ummadda soomaaliyeed waxaa rabaa inay ku buraarugto nimankan magaca islaamka maaragtay inay wasaqeeyaan isku daha oo diinta ilaahay ka been sheegahayo inay diinta khilaafsan yihiin waxay ku dhex jiraan ay tahay waxyaalo dad kale oo diinta ka soo horjeeda soo direen si diinta loo naco dad loo soo day inay yihiin in la fahmo ayaa loo baahan yahay xaqiiqdii xadiidkaas iyo yacni waxyaalo badan oo diinteena la fartay iyo dhaqanka dadkan marka la fiiriyo waa niman gandaraas ku qaba in diinta islaamka la naco ummadda soomaaliyeed waxaan ugu digaynaa arrintaas inaan ugu qaldin ilmaha yaryarka ah iyo dadka maaragtay aan diinta baranin oo maaragtay nimankan ayaga oo yacni u turjumaayo inay yihiin dadkii kale inay diinta khilaafsan yihiin ayaga saxan yihiin dadku sheegaayo waxaan u sheegaynaa nimankaas diin ma hayaan waa dad diinta ilaahay in maaragtay ummadda nacasiyaan ku shaqaynahayo taas in laga digtoonado la iskana dhiciyo ayaa loo baahan yahay waxaa xaqiiqa aad ogtihiin diinta ilaahay naxariis buu soo diray rasuulkeena salawaatullahi wasalaamu calayhi aayadda qur-aanka waxayna leedahay ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu noo sheegay wamaa arsalnaaka ilaa raxmatan lilcaalamiina ilaahay wuxuu leeyahay aniga wax kale kuma dirin naxariis aada maaragtay caalamku tahay waan kuusooyaan kuu diray buu ilaahay leeyahay naxariis darad waa aragteen dadka yacni siday u galayaan siday u hiraagayaan yacni baniaadan afka ay u duubtaan lama hadlaan qof kasta ku dhex jira argagax yuu ku nool yahay aniga degmaladan ka imid dadkii baadiyaha ka imaanayo markaad aragtaan waad yaabaysaan baniaadankii dadkii soomaaliyeed belid iyo baadi dadka soomaaliyeed waxay ahaayeen dadka baadiyaha jooga nolol fiican bay ku noolaayeen dadka magaala ayaga waxa lagu kala garan jiray keliya dhankaa lagu kala garan jiray hadda markaa aragtay dadka tuulooyinka nimankaas maamulaan dadka ka imaanahayo waa yacni dad doorsoomay waay qofka lafaha iyo maqaarka isku dhigay markaa aragtid gaajo keliya maaha cabsi iyo rucbo iyo walaac ayaa saa u galay marka horta dhabkaasaan ku dhex jirnaa ilaahay ummadda soomaaliyeed haka badbaadiyo annaguna waxaa looga baahan yahay midnama isku duumno inaan iska difaacno annaga oo koob noo tahay uu gargaarada diinta islaamka sharaftiisa annagoo ilaalinayno annagoo muslimiinta sharaftooda ilaalinayno inaan maaragtay arrintaas u midowno oo loo baahan yahay runtii tallaabo fiicana dalka ka bilaabatay arrintaas cibaadada ugu muhiimsan ay ka mid tahay yacni waxaa xaqiiqda la ogyahay qofka gaalada dhabta dadka la dagaalamo iyo nimankan oo khawaarija qofka la dagaalamo waxaa fadlo badan kuwaan la dagaalamo sida diinteena nafartay marka arrintaasaa lagu yuraanigo waxaan ummadda reer cunta soomaaliyeed yani ku waaninaynaa oo ugu baaqaynaa in ay isku duubnaadaan shacab iyo ciidan inaan u istaagno sanadkan lagu jiro 2023 inay noqoto sanadkii ummadda soomaaliyeed ka xoroowday khawaarijiinta dumaystay inay noqoto ilaahay ka baryaynaa.